doorashadan gudiga fulinta iyo golaha dhexe ee ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed isla markaana ay dooranayeen ku dhawaad 507 iyo 5 xubnood oo u diwaan gelishan ururka waxaana loolanka uu adag u dhaxmaray hoggaanka ugu sareeya kuwaas ay ku tartamayeen Dr. Maxamed Yuusuf Agaasimaha Isbitaalka Madiina oo 4 sano ugu dambeeyay soo hayay xilkan Dr. Maxamed Maxamuud Bidey maamulaha qaybta caafimaadka jaamacadda Banaadir iyo Dr. Cabdinuur Sheekh Axmed oo ah dhaqtar ka howlgal isbitaalka Keysane ee magaalada Muqdisho waxa kale oo qayb ka ah xilalka la dooranayay ku xigeenka gudoomiyaha xogayaha guud iyo maamulka maaliyadda wareegii koowaad ayaa loo kala baxay gudoonka sare oo ku guuleystay Dr. Maxamed Yuusuf oo helay 307 cod halka Bidey oo ku soo xigay oo helay 116 sidaasna uu ku helay hoggaanka balse gudoonka xogayaha ayaa leesmar waayay markaana lagu daray wareeg kale ugu dambeyntii waxa ku dhawaaqay natiijada kama dambeysta gudiga doorashooyinka ururka waxaana akhriyay Dr. Zaid Maxamuud Zaid oo xubinka ah gudiga doorashooyinka tartanka maanta lagu dooranahay jagooyinkan soo socda gudoomiye Dr. Maxamed Yuusuf iyo Dr. Maxamed Bidey iyo Dr. Cabdinuur waxaa ku guuleystay Dr. Maxamed Yuusuf taana waxay ku dhacday Dr. Bidey iyo Dr. Maxamed Yuusuf ayaa tartan cusub wada gali lahaa way isu tanaasuleen iyagoo ku mahadsan marka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa Dr. Bidey iyo Dr. Cabdinuur waxaa soo baxay gudoomiye ku xigeenka iyadana waxaa u tartamay Dr. Saciid Geedi Dr. Shiil iyo Dr. Cibaar tiradii markaan xisaabinay waxaa isu soo hari lahaa Dr. Shiil iyo Dr. Cibaar isagoo ku mahadsan Dr. Cibaar uu tanaasulay tartankii loo tartamay xogayaha ururka SMA Somali Medical Association waxay ahaayeen Ibrahim Guuleed oo helay 266 iyo Dr. Liban Abukar oo helay 231 sidaas daraaddeed waxaa ku guuleystay Dr. Ibrahim Guuleed ku guuleystay agaasimaha isbitaalka Madiina Dr. Maxamed Yuusuf oo mar kale loo doortay ayaa ballan qaaday in waxyaabo badan ku soo kordhin doono muddadii uu soo hayayna ay hoolo wanaagsan u qabsoomeen maanta waxaan loo doortay xilkan aniga markii labaad waaye laakiin hal waxaan idinka ballan qaadaa awal labada sano iyo labada sano kale oo zaaidka ahayd wixii aan soo marnay wax waa qabannay laakiin markaanitood wax weyn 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 oo la taaban kara inaan qabanno labadan sano doorashadan ayaa ahayd inay dhacdo 2016 balse dib u dhacyo la sheegay farsamo ayaa lagu soo gaaray halkan hase yeeshee gudiga doorashooyinka waxa ay sheegeen inay u dhacday sidii ku habboonayd laguna doortay xubnihii loogu talagalay ururka kuwaas oo gaaray ilaa 13 xubnood Cabdiqaadir Cali Axmed warbaahinta qaranka Muqdisho